الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن دا وضيال ميل والباد جوك تامبا برنامج كان انقبي اهانتي بوحين وكوذين فهد ياسين اقاسمي هوري مدح تويدا الصوماليا اما التاليه هوري سردون كقرن كالصوماليا ايا ولو ريس يدي سي حساسي او سعدان برها بلشدا يقول لسو دينا ستة لانتالي سا عاو ايا فهد ياسين تاريخي سوكو من انقبي هنبا لسودا يي isoo fahad yasiin uu ka hadlay taariikhda kooban waxbarashadiisa aqoontiisa waqtiga uu siyaasadda ku soo biiray waxa keenay inuu siyaasadda mar kale u hanqaltaago isagoo sidii la wada ogsoonaaba xukuumadii uu ka tirsanaa gabi ahaanba saaxada siyaasadda laga saaray lagagara guuleystay doorashadii Soomaaliya ka dhacday dhawaan 15kii May bisha ee soo dhaafnay fahad yasiin ayaa maalmo dhaweeyto wareysiga goos-goosa oo taariikhdiisa iyo wixii Soomaaliya uu ka soo qabtay la siidaayay hase yeeshee qodobkii ugu horeeyay ee koobaad oo dhameystiran ayaa caawa lagu siiday baraha bulshada falanqaynteena waxaynu ku sameynaynaa caawa xaal Fahad Yasiin aqoontiisa siyaasadda halka uu ka soo galay waqtiga uu bilaabay halka uu wax ka soo bilaabay halka uu hadda wax u marayo ujeeddada uu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya barnaamijkan waxa ay gala qayb galay saaxiibkay Gooni oo arintaasi aad ula socday soona indheendheeyay hadalladii Fahad Yasiin laga soo ururiyay ama taariikhdiisa kooban Gooni sidaan wada ogsoonahay Fahad Yasiin shaqooyin badan oo Soomaaliya ka soo qabtay agaasimii madaxtooyada soo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynu soo noqday taliyaha sirdoonka hay'adda NIS ee Soomaaliya soo noqday xilal badan soo qabtay sidoo taariikhda ku sheegay uu ku xusay hoosta kaga xariiqay nin wuxuu ahaa taariikh sare macallim ka soo bilaabay kadib ururadii al-Ittihaad ku soo biiray meel fiican darajo fiican ka gaaray haddana wali u sii hanqaltay inuu siyaasadda Soomaaliya lamar fiican ka gaaro ama Soomaali uu noqdo dadka ugu caansan iyo wali usii hanqaltaagaya isagoo sidii la wada ogsoon yahay xukuumadda uu ka tirsanaa doorashadii hadda laga adkaaday hase yeeshee uu weli uu dhaliilo badan ama uu dad badan oo farta ku godayo inay guuldaradaasi ay kow ka ahaayeen muxuu Fahad Yasiin sheegay noo sheeg soo dhow Gambi waa mahadsan tahay Fahad Yasiin Xaji Daahir markii hore taariikhda wadu ka sheekay markii labaadna waxa uu rais labaad u bixiyay waqtigii uu dhashayna wuxuu sheegay in 1970-meedii uu dhashay maxaa la dhahaa ilaa 15 jirkiisana macalin ahaa uu dambeyna ururka Al-Ictisaam uu isheeg oo wax ka bartay oo isha ku biiray ilaa heer gobol oo soo maamulay marka wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay inaan Ictisaam ka tirsanaa teeda kale waxaa leeyahay isagana wuxuu ahaan jiray isheeg macalin oo muddo isha wax ku baranayay dalka Yemen oo macalin markii dambe noqday wariyana ku biiray marka Fahad Yasiin taariikh far badan ayuu ka sheekeeyey wuxuu kaloo sheegay in siyaasadda waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud aniga dhaqaal kuma bixin laakiin wuxuu dhahay ololihiisa ayaan ka mid ahaa waana soo saaray wasiir ayaana la soo bandhigay wasiirkiina waan diiday siyaasaddeeda iyo halka uga jirana wuxuu dhahay wax qaldan aan u arkay marka Fahad Yasiin Xaji Daahir halkaas ayuu siyaasadda kasoo galay marka ugu dambeyna hadda banaanka ayuu joogaa magaca milkiilahan wuxuu dhahay in la adeegsado waa qalad magacaas bataatan wuxuu dhahay waxaa tiri wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud anaa soo saaray wasiir baa lay soo bandhigay waan diiday Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga uu soo saaray ma doorashadii hore tii ka farmaajay koor ayda uu Sheekh Shariif ka guuleystay baa mise doorashadan hadda la joogo waaye ama wasiirka loo soo bandhigay waa waqtiga ma tan hadda mise waa tii hore maya tan hadda maaha waa tii hore Xasan Sheekh koo markuu soo galay marka uu soo galay Xasan Sheekh madaxweynaha noqday waxaa la dhahay Fahad Yasiin dadka ololihiisa ayuu ku jiray dhaqaale fara badanna uu ku bixiyay inkastoo asaga beeniyay taas teeda kale markii wuxuu dhahay ay soo dhamaatay anigana wasiirka aan diiday kahor waxaan usoo bandhigo dhahay in maxaa cabdullaah farmaajo raysaare uu ka dhigay Xasan Sheekh markaasna way iga diiday kadibna wuxuu dhahay waa yara gaabis baal madow ayay noqotay waana ka gaabiyay inaan xirirkayga halkaas kala sii wado ugu dambeynna wuxuu dhahay aniga halkaas ayaan siyaasadda uga leexday waqtiga maxaa cabdullaah farmaajo ololihiisa aan ka mid ah saasaan mar la maxaa cabdullaah farmaajo u midownay siyaasadiisa markaan akhriyay iyo qaabkiisa wax u rabana waxay noqotay mid iga cuntamayso saas ayaan ula jaanqaaday maxaa cabdullaah farmaajo Fahad Yasiin dowladda farmaajo xilal badan buu ka soo qabtay sidoo kale Soomaalidu inta badan waxay u yaqaaneen mulkiilaha dalka oo looga wada inuu ninka kaliya ee go'aanka u dambeeya uu ka go'aa uu dalka yahay Fahad iyo farmaajo maxaa u qarsoonaa kaliya ka dhaxay Fahad iyo farmaajo horta Fahad waxa uu qarsoon horta waa Gooni laakiin Fahad wuxuu dhahay bataatan ba anaga xiriirkeenu waxa way siyaasadda isku fahanay mulkiilaha dowladana layma dhihi karo waa magac qaldan aniga laakiin wuxuu dhahay waxba furcun dowladda ka waa sax waa inaan tala ku leeyahay wax wadanka dhacaya waa sax laakiin wuxuu dhahay milkiilaha dowladda in la isticmaalo waa qalad teeda kale labadooda xiriirkoodu way isfahmeen shanta sano iyo saddexdi biloodna si nabad ay isku soo dhameysteen waa hal mar ismay khilaafin bayna kala tageen ninkooda saaxiibkooda saddexaadna Xasan Cali Qeyr ah way kala tageen marka labadooda isku soo harweyn isla dhameysteen haddana weli rajo ayay leeyihiin inay trip kale ay soo laabtaan siyaasadda Soomaaliyeena ay ku midoobaan Fahad Yasiin waxa uu sheegay inuu shaqooyin fara badan soo qabtay
وكمدها أوركي الاتحاد الاتحاد سيد لو دوكسونيه بسومالي انت بدن أوراك داغا أيجا انت بدن قندقوها أما حددي أوري أوراك داغا يكسو بلودان أيجوها فهد ياسين الاتحاد درجان عيبك قاري حلالك أسوق بتمحيهن محا لغو حسوس تاريخ سمحوك الشيكي horta een wuxuu dhahay al-ittihaad markii hore al-ittihaad markii dambe al-ittihaamay ay ku biireen waan ku faraxsanahay inaan ka soo min noqday lana soo shaqeeyay markii wuxuu leeyahay heer gobol aan aniga maamulo ayaan ka min noqday markaa een waxa way intaas wax saas ka sii badan mu sheegin markii dambe wuxuu dhahay aniga wariinimaan ku biirey wariinimada ugu dambeysayna siyaasadda ayaan soo galay halkaas ayaan wax ka bixiyay magacaygana waa Fahad Yasin Haaji Daahir een waxa la weydiiyay Fahad Daahir Ahmed maxaa ula baxday markaa baladweyne joogtay markaas wuxuu dhahay dokumentiga ay ugu qoran tahay Fahad Daahir Ahmed لكن مجيء صحدا وفهد ياسين حاج داهر وأنا مجيء له يقانو قوس كي قوس دين أيان كسر جدا مرك هالكاس أيو رئيسي يسكبه يجنبه فهد ياسين ملص ليه كرا ولو حور جك قبى إنه السياسة دكسي دحبهن أما هذا ورئيسي وحكي كسر أذن وقت مدحونها أسبوع الصومال مدحونها تملاد على مساري أي ولين ورئيسي كوباد هذا حسنين وح وحكي كسر أدي وقت بلوغي حفلة قمن قبض أي سعتي ما لاستيه كرا إنه حسن شغ محمود وحكر رجلي أما الدولدة إنه حبا كان نقضه يبوس كرا سنة ورئيسي دي ساس إنه سرب بدن برنامج كسوه دقو هيدا سرتونك وحال وحن تا أنت أفرد سنة دلك سوما مولين فرماجيو فيها التيم كودا إني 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 أود حد أفل وأذيك سد أو شرع دلك كبع سن على شجع أيده حد سوكل هدار الدمبيك لوتو ما هيدا سرتونك قرنك إني دمبيو وين دلك جوز كيف لو إيك جيستي وفيها يجروب وهو جاميني لو وحن تأولين لسكود دبايستو كيسسنا اكي يالان محكمة السرع الدلكة فهد ياسين ملس ايه كرا بوركاس بوكو قرنا يا كيسسكاس دولد ان وجي بوكاس ما يسانا يا سيقو داد غارة او قدرو اما ودولد دي كالاتي وقبي هان بميشا كسار قام بي وركاد واسيداس لكن لابقى باي عونك لقادينا قيبت كوبات او اح ان دنبيو ده اكو قريان نيسا قلادات كي ايقلان لغا مشغولو او لغو مشغولو ان ايشاق محالا ان نيسا كهدل كيدا يو اسكفوغين تا وحيابها قار اسكفوغين ايان مد اللباد او اح إن محا عبد الله فرماجو إن قريقة لو ديسايو إن نيسا هادل كيدا إفاد ياسين ياسين فريس لسعودو هادل كودو لغو مشغولو أو لغو مشغولو مدحوينها على مسار كيسا إي واحتر كي حسشاق محمود إي كهادل كي حسشاق محمود إي بومبوننتي وماشكا بحيسو وقدام بين هالكاس أيا وركا لغا بحينا يا وحانا لغو مشغولنا دولد حسشيق إن أي معناها أي جدك ودد صحدا أي قبسطو دد كانوا حا لغو مشغولنا قريقة فرماجو إي محالها إفاد ياسين إن محالها إشاق نسا يوحي وسوق بت تاريخنا لويد كيس هلقو مشغولنا تاسن وحاوي دولدة حد جرت يا لقو سمع الدليا وحان الوحي سينا دولدة محا عبد الله فرماجو مركب وركاس وسك عادي هاي يعني وح قرصونا معها فاجسين حاج دهرنا ودن كان جود فلبضنا وكجستي ونكو قرنا ودن كانوا كدوجا هدوس ندب كجلينا ترك يمالك كلام آذن إن مجال المقدس أي وجوجلها ونكل قيب قادل هاي إن شعب كصوماليات هدي اللي فكر الدوين هدي كلا تب مقدس شو كسرنا لمحا عبد الله فرماجو ما أنت مقدس شو داوود يالاديات بدل ما ستين كاسو غوني وحو اها غوني او ان لا سوتسينايي ان فهد ياسين ورايسكي او دنبيه لا ييشاي بره بلشده سيده وين او قبسداي سومالدونا سيده وين اي اوغ هادشاي اما ارغت اسك فير اي فكرادود سي وين او كلا دوانايين هادلكاس ايان قيمين يار كوسمينيناي انت ان برنامج كان برنامج لميدا كوكل ميدونو نبدغليو